always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I find. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saxaabada qaliga soo dhawaada meelba dunida aad ka joogtaan. Maanta gaariga wax saaran qof cusub yahay ninkan. Qalid Qalid ayaa. Ana wax cusub. Ninkan hadaan hor wax xusuusanaa ma baleedii ka yeelayay. Ningaana nigaa masuul waa boqortay maalmaha soo dhisay maartan hayaay ninkan waa diyaarsan yahay ana yaabanba kullay maanta jiima la socdaa anuu jaas waxaan joognaa hadda jiimka soo galay yeah jiimka soo galay jiimka marka waxaan training gareemaa waxaan sameynaa habad waxa la soconaysa waxaan sameynaayo kaysan toban ay waxaan ka jirjiray exercise-ki oo raacadkan ka sameeyay laakiin markaas bulkana ku jiro hadda miisaankayga hoos u soo dhacay kaatan waxa la yiraahdo ku jira inta badan ma cuno hadaan 104 ka jiray wali waa adag lightweight baby no excuse ka flare ma hanu tusin tusantak hadii trying a bit yar ka dii dhaafay saaxiibana inta ku tirin gareyna wax ugu hambalyeenay 100,000 oo followers oo Instagram-ka ugu hambalyeenay hadda luqadiis fahmi weeyseen ka raali xaalada marka wuxuu dhahay gratulare 100,000 soo aniga waxaan leenahay waan mahadsan tahay adinka laakiin ilaah idin ka maayo astaghfirullah qaarkiin ay soo hambalyeeseen waan mahadsantiin laakiin anaga guusheen ugu weyn waan raadinayna waxa tan taqaana inaan YouTube kana 100,000 oo subscribers aan ka gaarno rekordkan ku sameeyay Instagram-ka hal sano gudahiisan 100,000 oo followers ku gaarnay YouTube kana bil sidee bil maxaa ka dhignaa adinka soo go'aamiya waayo adinka go'aamin kartiin ee waxaan rabaa channel-kan inuu noqdo channel-ka fitness-ka Soomaaliga ah ee ugu sareeyo markaan ku dhahay ugu sareeyo xagga follower qof walba waxba ugu ah yaacna dad reaction ka la jiro aniga muqaaladeedu waxa ugu badan horta waa gym-ka ayaa maaha followers-ka ku soo bediyay followers-kan adinka ayagu cusateen adinkaan idinku tixgelinaya laakiin waxaan rabaa channel-ka muhiimadiisu ugu weyn waxa waa fitness-ka soo ciyaartoydu waxa arkay maxamed qadar oo gaaray 100,000 waa subscribers ma salaam hanbali aan leenahay dad badan oo reaction 100,000 gaar waa arkayney marka anigana xagga fitness-kan idinku jira marka adduunyadan hadda fiirisaan 1,000,000 intaas ay gaaraan dadka fitness-ka hadlo waxaan rajaynayaa inagu caawinaysiin Soomaaliya waa mahadsantihiin thank you very much guys subscribe to Schwab Edback birta hadduu ku fadhiyo waxa la dhahay in climb bench press ee xabadka qaybta kore ayay garaacda marka waxaan ka wada xabadka qaybta kore ayay si fiican kugu dhiseysa hadii aad xabadka training gareeyso birtaana ka tagin aniga qaladkan sameeyay wuxuu ahaay mar walba birtaana ka tagi jiray hadda xabadka qaybta sare ee sides mu qurux badan ya hada Khalid kan tagdaa loo qadnay ilaahay ka xuse ya ana wadi kale gaabna badanidaan yaa dhir badanidaan لا انا كمان ديري We'll be right back.
la dhahaa fly dumbbell ee qaalid waa kana hadduu soo garaa qaaliday cable fly so birtaan waxa u fiican tahay xabadka qaybtan inner chest-ka lagu magacaabo ama gudaha so iyadan garaacayna xabad marka garaacaysina inaad ka tagto ma aha so waxa ka tagin birtaan mar walba waa inaad qaada so deep ka iyo waxa lagu sameeyaa tricep-ka effective aan aad ahayn ku leedahay sidoo kale to xabadka marka way kala duwan yihiin marka sameeyneysid in xabadka tricep-ka een xabadka waa inaad wider aad ka dhigtid wider waxaan ka wadaa yahay gacmaha xogaa ka sixsanadaan halka aad marka tricep-ka sameeyneysid ay tahay inaad birtisa isugu soo dhaweysid marka hadda waxaan kala sikinaynaa si aan xal dhig jiray aan u sameeyno xabadka soo asho wanaagsan tii kale waxa muhiim ah inaad lugu hagaagsa sadexdii dambeel marka waxaa la dhahay last rep waa kan ugu muhiimsan ee muruqa dhiso marka markay ka taalo waxa samaysaa halka xabo ugu dambeeyo gal wixii kuu qad rafu hadaa rartid kaas waa halka muruqa dhisa kaas waa ka muruqa dhisa waxaan soo gaarnay tricep waa dhameyn xabadkii kulley marka waxaan soo gaarnay tricep-ka birtan ayaan ku bilaabaynaa soo tan sida loo sameeyo saxda waa idin tusinayaa marka daawasho wacan biraha dhammaantood magacdoodu ingiriis waa kowdhaha haddii aan ingiriis u sheegana maa la xaas wacirka dadka cadaadayo dhahaayo niyaw luqadaada waxay u badan tahay english markii jiimka la yimaado yacna birtaan oo kale markaa sheegaysa waa inaa english ku sheegta waa inaa cable fly yacni af soomaali ma lahan soomaaliga ku cusub yahay jiimka so biraha magacdooda english laakiin waxba nagam gelin hadda waa idin sharaxaa birtaan waxaa lagu dhisaa gacanta qaybta dambe so iyada sida loo sameeyo ayaan u gudagelaynaa xabadkii iyo maxaa la jirtaa sabiska ama muruqa dambe israacayaa inta badan marka daawasho waan waxaa muhiim ah inaad yacna dhabarka xabadkaaga saas tiraado kor bixisid aan dhab saas dan dhab yacni inaad squeeze samaysid inaad kala bixisid xooggaaga xaggan meeshaan focuska saarayna focuska meeshaan saarayna waa xaggaas ma fahanteen marka waa kaas ah waa soo dhameey sidaa wada arkaysaan tan iyo muuqaalka xigantaa kulmi doona waxa ilaa sidaas iyo nabadgeli marka waxaan rajaynayaa inaad channelka subscribe saartaan adoo caawisaan insha allah waanan rajaynaynaa inaan sida ugu dhow uguna macquulsan aan 100 kun ku gaarno marka waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin sida muuqaalka ugu dambeeyay waa falcelisen cabasho badan ayaan arkay cabashadaasna muuqaal ayaa ka soo samayn doonaa tartanka ku saabsan tartanka ma dhammaan muuqaalka ugu horeeya ayaan sameeyo kaliya marka waxaan idin leeyahay dul qaata cabashadiinana waan arkay muuqaal ka soo samayn doonaa hadii uu ilaahay yiraahdo waad ku mahadsantihiin fadlan waxaan idin leeyahay channelka la taageero thank you very much subscribe to 8pack